hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haye ee kulmiye oo maalmahanba ku sugnaa magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo ayaa qalab isboortis oo isugu jira dirayshiyo kubada cagta iyo koobab ku wareejiyay labadii naadi ee isugu soo baxay ciyaartii semifinalkii koobkii Rabadaanta. Qalabkan ayaa waxaa si gaar ah ugu deeqay isboortiska magaalada Ceer Gaabo Maxamed Cabdikariin Marshaal oo ka mid ahaa musharaxiinta xisbiga kulmiye uga loolabi doona doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ay jaamacadda Sanaag University ku wareejiyeen buugaagta akhriska oo ugu talagaleen ardayda dhigata jaamacaddaasi. Hoggaanka xisbiga kulmiye ee halkan maanta loogu keenay agabkan ciyaaraha sida koobabka, maxaan ku idhaahday dirayska dhammaystiran, buugaagta fara badan iyo wixii kale lamid ah ee maanta loogu keenay gobolka Sanaag caasimadiisa Ceer Gaabo. Aad iyo aad baan runtii usoo dhoweyneynaa. Wixii kale arrina waan faahfaahin doonaa. Waxa ujeedadu ay tahay dhiirigelinta koobka Rabadaanta ee ay Cosbil kulmiye uu gobollada oo dhan ka soo qabtay bay annagana imika noo keeneen tartankii Rabadaanta oo ahaa tartan aad u dheer, kaasoo ay ku kulmeen 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha gobolka Sanaag oo aad iyo aad u ciyaarayay. Waxaana soo baxay akhirkii tiimka dowladda hoose. Xisbiga kulmiye wuxuu saacad walba jecel yahay ama ahmiyadda saara kor u qaadista dhallinyarada, rajadooda iyo soo celinta isboortiska. Kaalin weyn hawshan igala qaatay ninka leedo Maxamed Cabdikariin Marshaal oo fadhiya tusaan mar walba xisbiga kulmiye inuu yahay mid badbar taagan dhallinyarada. Raasibadan iyo madashan iminka joogo agabkii kala duwan ee isugu jira buugaagta loogu talagalay jaamacadda Sanaag University iyo qalabkan ciyaartooyda ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga kulmiye maanta ku gudoonsiinayo ku wareejinayo guddoomiyihii jaamacadda iyo shudiyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waa mid ka timi xisbiga xaakimka kulmiye oo had iyo jeer dhexjalow qaba dadaalkii iyo horumarinta dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xisbiga xaakimka kulmiye xukuumaddiisu waxay dhiirigelinaysaa aqoonta iyo tayada dhallinyarada, waxay dhiirigelinaysaa siyaasadda dhallinyarada, waxay dhiirigelinaysaa dhallinyarada iyo ciyaaraha. Kulmiye mar walba wuxuu garab taagan yahay in daayarta reer Soomaaliland ay noqoto dhallinyaro dhallinyarooyinka wadamada caalamka la mid ah inay ka faa'iidaystaan kuwa guuta aqoonta lagu wareejinayo iyo kuwa qalabka ciyaaraha lagu wareejinayaba. Waxaan ku wareejinaynaa qalab sporti oo loogu talagalay kooxihii kaadhaha koowaad iyo labaad ka galay koobkii Rabadaanta ee gobolka Sanaag. Horena gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Gabiiga ayaan usoo baxnay gobolka Afraad oo noqday gobolka Sanaag run ahaantii. Siyaasadda xisbiga kulmiye ayaa waxay tahay sida ku qoran barnaamijka xisbiga in kor loo qaado la dhiirigeliyo dhallinyarada. Jira qalabka sportiska oo lagu wareejinayo wasaaradda ciyaaraha si loo gudoonsiiyo kooxihii ku guuleystay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee koobkii waxaa ku qaaday bisha Ramadaan, iyo agab waxbarasho oo lagu gudoonsiinayo jaamacadda Sanaag. Labaduba waxaa la hadafkooda waa dhallinyarada gobolka Sanaag, hadday tahay kuwa jaamacadda dhiganaya iyo hadday tahay kuwa maxaan ku dhahdaa dhallinyarada sportiska, iyaga laftooda ka mid ah dhallinyarada jaamacadda dhiganaya. Waxaa xaqiiqa in xisbigu uu diyaar u yahay inuu kaalin mugle ka qaato sidii dhallinyarada maxaan ku dhahay Soomaaliland loogu dhiirigelin lahaa aqoonta iyo sportiska labada. Ujeedo kalena maaha, waa uun dhallinyarada maskaxdooda ku jihaysa saxaara Liibiya wax laga bedelo, ku jihaysan dadayna ka waaweyn ee qabyaaladu dilootay la hadhay inay wax idinka bedesho. Isdhexgalka jaamacadaha, isdhexgalka dadka bulshada ummadda lama odhan karo inagu waxaynu nahay ummado, lama odhan karo ummad qurayna dad baynu nahay, waxaynu bulsho keliya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guusha ka soo hoyseen idinku dhacdaa dhallinyarada tihiin labadiina kooxood ee halkan fadhiya kubadda, guusha ka soo hoyseen inaan labaad iyo koobaad aad noqoteen, taa waan idinku hambalyeynayaa.
anaguna adan joogno gobolka ugu shisheeya iyo gobolka ugu sakeeya waxaan jecelahay inaan maqalo heesii berigii hore noogu heesi jiray gobolka Sanaaga waxa xusuusintii baan maqalaya berigii hore Sanaagtii bilayday baan u jeedaa niman dhalinyaro ah tiin waa kubaddaas inaa ciyaartaan inaa sport samaysaan inaa wax barataan akhriga inaa qodisaan waaga waxaan idinku soo qaaday waa jaamacad aan u soo qaadnay waxaan ku rajaynaa gudoomiyaha jaamacadda laakiin waa idinka ku akhriya عبد الرحمن أحمد إلسر مقالة عرقبو.